hooyo ma ogtahay in caabuqa ku dhaca kaadi-mareenka iyo urinary tract infection-ku uu yahay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhaca haweenka gaar ahaan xilliga uurka, sababtoo ah inta uurka lagu guda jiro isbedelada hormoonada iyo cadaadiska uu ilmuhu saaro kaadi haysta waxay sababi kartaa inuu jidhku u nuglaado caabuqa. Haddii aan caabuqan si dhaqso ah loo daaweyna wuxuu keeni karaa xaalad caafimaad oo halis ah oo ay ka mid tahay infekshanka ku dhaca kelyaha iyo guud ahaan inuu saameeyo caafimaadka hooyada iyo ilmaha labadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka haweenkii caafimaadka. Magacaygu waa Sagal Cabdilaahi. Halkan waxaan ahlaa toddobaadkiiba mar idin kula wadaagaa xogo muhiim ah oo ku falaqayno caafimaadka haweenka. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa caabuqa ku dhaca kaadi-mareenka kaas oo loo yaqaano urinary tract infection. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxa uu yahay infekshankan ku dhaca kaadi-mareenka, waxa sababa, calaamadaha lagu garto, sida loo ogaado iyo daaweynta saxda ah, iyo sidoo kale sidaad uga hortagi karto. Haddaba waa maxay UTI ama infekshanka ku dhaca kaadi-mareenka haweenka gaar ahaan xilligay uurka leedahay? UTI-gu waa infekshan ku dhaca nidaamka kaadi-mareenka. Nidaamka kaadi-mareenku wuxuu ka kooban yahay 4 qaybood oo kala ah: kelyaha, tuumbooyinka kaadida kelyaha ka soo qaada, kaadi haysta, urethra oo ah tuumbada kaadida dibadda uga saarta. UTI-ga ama infekshanka ku dhaca kaadi-mareenka waxa 80 ilaa 90% sababta bakteeriyada loo yaqaano E. coli oo caadi ahaan ku nool mindhicirka una gudubta kaadi-mareenka. Xilliga uurka jidhka hooyadu wuxuu noqdaa mid u nugul caabuqa sababahan awgood. Hormoonada uurka oo sababa in kaadi-mareenka iyo tuumbooyinka kaadidu fidaan. Taas waxay fududeynaysaa in bakteeriyadu gasho nidaamka kaadi-mareenka. Iyo tan labaad oo ah infekshanka oo caadi ahaan haweenka ugu badan marka loo barbar dhigo ragga, sababtoo ah dhererka kaadi-mareenka. Haweenku waxay leeyihiin kaadi-mareen gaaban taasoo fududeynaya bakteeriyadu inay si dhaqso leh ugu gudubto kaadi haysta. Tanina waa ta keentay in infekshanku soo noqnoqdo iyo ugu dambeyntii cadaadiska ilmaha oo ku keenay in kaadidu aanay si buuxda u bixin. Calaamadaha lagu garto inaad leedahay infekshankan waxaa ka mid ah kaadidoo ku gubta, kaadidoo soo noqnoqota iyo kaadidoo midabkeedu yahay midab madow, xanuun dhabarka hoose ama caloosha ah, daal iyo qandho badan. Haddaba si aad tan u xaqiijiso waa inaad booqataa dhakhtarkaaga. Waxaanu kaa qaadi doonaa ama baari doonaa kaadidaada, taasoo lagu ogaanayo in kaadidaadu ay ku jirto bakteeriyada keenta infekshankan laguna siiyo dawada kugu habboon. Tani waa tallaabada ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo inaad qabtid infekshankan halista ah ee soo noqnoqda, kaasoo khatar badan gaar ahaan xilligay hooyadu uurka leedahay. Haddii dhakhtarku kaa helo infekshankan oo daaweyn lagu qoro, ha joojin xataa haddii caafimaad aad ku dareento ka hor inta aanad dhammaysan daawada. Ha isticmaalin dawo aan dhakhtar kuu qorin, waayo daawada aad sida quman u qaadataa waxay kaa caawinaysaa bogsasho degdeg ah oo ilaalinaya caafimaadkaaga iyo kan ilmahaaga. Waxaasoo dhan ka hor, xanuun waliba wuxuu leeyahay qaab looga hortago ama la iskaga ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliye. Waxaana ka mid ah qaabkaad ka hortag u samayn karto maadaama aynu ognahay in infekshankani ku badan yahay hooyada xilligay uurka leedahay. Inaad biyo badan cabto maalintii 6 ilaa 8 koob. Inaad iska ilaaliso inaad ceshito kaadida. Inaad ilaaliso nadaafadda xubnaha hoose muhiimka ah, kana fogow xidhashada dharka cidhiidhiga ah. Sidoo kale yara isticmaalka saamuunta carafta leh. Ugu dambeyntii UTI-ga ama infekshanka ku dhaca kaadi-mareenka waa la daweyn karaa. Waxaana muhiim ah inaad ogaato calaamadaha si aad u raadsato daryeel caafimaad oo degdeg ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like, share and subscribe si aad ula socoto xogo muhiim ah oo ku saabsan caafimaadka haweenka. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, caafimaadsan.